hanti wanaagsan oo haboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waa maanta iyo muuqaal xasaasi ah. Qodobada aan idiin haya waxaa ka mid ah: Allaah u naxariistee wiil yar oo muddooyinkii u dambeeyay laga la'aa magaalada Hargeysa, maantana laga helay meydkiisa isagoo dhuunta laga muday, dhiiggana laga jaqay togga magaalada Hargeysa, halkaasna meydkiisii laga qaaday. Iyo sidoo kale waxaan idiin haynaa, haddii hore aad u maqli jirtay dad calanka Soomaaliya xidhay oo Soomaaliland dhexdeeda lagu xidhay, maantana wiil dhalinyaro ayaa magaalada Hargeysa lagu xidhay isagoo cabbaya koob shaah oo calanka Soomaaliya ah. Wiilkan dhalinyarada oo ka soo jeeda Soomaaliya waa dhanka Muqdisho. Iyo sidoo kale waxaan idiin haynaa arrin yaroo ku saabsan xeerka muddooyinkii u dambeeyay muranka dhaliyay ee loo yaqaano LGBT, oo ay hor keentay wasiiradda magaceeda la yidhaahdo Deeqo baarlamaanka Soomaaliya, xeerkaasoo dhigaya in gabadhu gabadh kale guursan karto, ninkuna nin kale guursan karo, in la dooran karo nin gaalo diinta Kristanka ahaysan madaxweynenimada Soomaaliya loo dooran karo, iyo wixii la mid ah. Arrintaasoon iniga hayo qodobo faahfaahsan, fadlan intaana barnaamijkayga gudagelin. Waxaan kaa codsanayaa inaad kanalka subscribe saarto, muuqaalkanna aad sii sheer garayso. Markaad muuqaalka dhammaysatana aragtidaada caafimaad qabta aad nala wadaagto. Mahadsanid. Aynu ku bilownee waxa magaalada Hargeysa muddooyinkii u dambeeyay la waayey oo raacda loogu jiray wiil aad u yar. Maanta ayaa meydkiisa waxaa laga helay togga Hargeysa, Hudeel Xamdi meel in yar u jirta. Dadaal dheer iyo juhdi fara badan oo ay sameeyeen ciidamada loo yaqaana dabdamiska oo ay baaritaan dheer ku sameeyeen ayay waxay ka soo saareen meydkiisa wiilkan yar togga magaalada Hargeysa, meel oodo ama dhirta garawaaga loo yaqaano dhexdiisa lagu laalaabay. Wiilkan yar ayaa markii la helay dhuunta waxaa kaga taala mindi in la dalooliyey, dhiigga ayaana laga jaqay sida ay sheegayaan ehelada uu ka dhintay wiilkan yar. Ilaahay ha u naxariistee. Dhacdadan oo noqonaysa dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacda Soomaaliland ama Hargeysaba oo naxdin ku abuurtay guud ahaan dadka ku nool eeryadaas, iyadoo raacda loogu jiro dadkii falkaa geystay. Sida wararku sheegayaan ayaa waxa la leeyahay waxaa arrintan ku kacay dad ajnabiya oo waddanka soo galay, iyadoo maanta Hargeysa la baarayo dadka ajnabiga ah oo weliba baaritaan dheer ka socdo. Habeenadii u dambeysana waxaa jirtay ciidanka Soomaaliland waa booliskii waxay baarayeen gaadiidka waddooyinka mara sida xagga dambe iyo weliba shirarka dhexeba, qofkii laga shakiyana waaba la qabanayayba. Haddaba arrintan ayaa naxdin waxay ku abuureysaa carruurta ku dhaqan magaalada Hargeysa haddii aan waxba looga qaban, waayo Hargeysa waa meel nabadgelyo ku caan ah oo amnigeedu sugan yahay. Sidee ayay u dhici kartaa in ilmo yar la qato dhuunta laga jaqo? Waa su'aalaadka la isweydiinaye. Si kastaba ha ahaatee, waxa ciidanka booliska Soomaaliland ay baarayaan ciddii ka dambaysa falkan wiilka aadka u yar lagula kacay ee dhuunta lagaga lisay. Haddii wiilka aan ka gudbo waxaa magaalada Hargeysa ka dhacday maanta xadhig lagu xidhay wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda dhanka Soomaaliya, waa Muqdisho. Wiilkan yar ayaa sababta lagu xidhay ayaa waxay ahayd inuu shaah calanka Soomaaliya ku dhex cabay magaalada Hargeysa. Kadibna markii arrintaa ku kacay uu muuqaal iska duubay baraha bulshadana uu ku tuuray, waxaa dhacday hoteelka markuu sidaa uga soo baxayba shacabka Soomaaliland ee Hargeysa ku dhaqan ayaa ku dhegay iyadoo ciidanka booliska inta loo dalbo loo dhiibay, caddayntii fiidiyogana la daba qaaday. Bal in yar aan inagu weeciyo wiilkii yaraa oo jawi degan iskaga jira koob shaaho buluug oo calanka Soomaaliyana cabaya oo leh hee ila dhegayso. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحاب سول بوي داون سول بوي داون سوي السلامي وحان جوجا مجال الهرديسة هرب اللي بيقول شيء يقولي هرديسة جوجا وحان نحفظ يا مقاعد وقول شيء المجال ده جميرة
بوجي الدين شاه أو علي سوسمي علن كصومالي أه وقبو سيدك جدا وعلن كصومالي واي بوجي الدين وحنده حجوج هرديسة مقاعد جميرة نحفديا عاو يلا كورونا هاي ليش أنا كوبا شلو هنا هرديسة سقر بدل من الكسود وي هو رئيس جميرة مركب وحنا له ذكر الكسود هذا أنا وما ستين هرديسة حشد ناط شو الدقن أيوس كجتيرة وحاو دحفل ديا مقعيدة مقاحلة يداهدو جميرة وكتالة مقالة دهار قيسة ملكي لها مقاحيدة نسكالي وحاو كسو تيادا دنكن مقدشو كما باقص نبا وحانو الدلبادة كوب شاهو عالن كسوماليا ومقالة دهار قيسة وكتح عبايو ملكي وشاها عبايينا موقال قاومن ايو اسكال دوباي اساقو براها بلوشادو ايكو كولنتكو باهي وحا ليا مدن isla markii uu maqaaxida ka soo baxayna shacab caraysan oo ku sugeeyay wajahada hore ayaa ku booday niki booliska ayaa loo dhiibay sida la sheegayna nabarrana waa loo geystay allow amuraha saal xaalada Soomaaliland iyo Soomaaliya meel xasaasiye ayuu maraya inta qorraxdu xagga kale ka soo baxayso waa la is ugaarsanayaa talo xalku muxuu noqonayaa moojiye bal adigu arintan ka garnaq sheekaba sheeka ayay ka daran tahay arinta calanka Soomaaliya waa bal laga daran yahay dhawaan ayay hayd markii baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyay xeer loo yaqaan magaciisa LGBT oo reer galbeedku ay leeyihiin hay'adana ay dabada ka riixayaan xeerkan ayaa waxa uu isu fasaxaya in gabadhu gabadh kale ay hungurayn karto oo waliba ay nin ka dhigan kartaba oo isu galmoon karaan halka ninkuna nin kale uu tagi karo oo ay isu galmoon karaan sidoo kale xeerkan waxa qayb ka ah in nin kristana uu madaxweyne ka noqon karo Soomaaliya xilalkaasa u sareeyana ka qaban karo sidoo kale waxa xeerka ka mid ah in nin gaale uu guursan karo gabadh muslimada oo Soomaaliyada oo aan cidna saawla hadli karin sankan uu taagi karayo lama soo koobi kare haddaba arrinta ugu la yaabka badan waxay tahay xeerkan dhigaya in ninku nin kale guursado gabadhuna nin kale gabadh kale ay guursato sidee ayaa waddan islaam ah loo hirgelin karaa baarlamaankiisa ila maayo xeerkan markaad eegto waddamadii uu ka soo bilaabmay ayaa qaarkood ka gaabsadeen oo ka bilaabmayba waa sida Mareykanka waddanka Mareykanka oo ah waddanka ugu dimuqraadiyadda badan ee adduunka qofku siduu doono u socon karo siduu doonana u yeeli karo markuu doono oodhan karo madaxweynihii ayaa dhintay intuu warbaahinta siiyo qoreysi been ku salaysan oo cidiba aan la hadli karayn waddankaas ayaa xeerkan ka soo bilaabmay waa xeerkan magaciisa loo yaqaano LGBT marka waxay isu fasaxeen in raggu ay iskuursadaan maxaa ka dhacay baa taala raggii iskuursaday waxay gaadheen heer raggii ay saxaaradii qabsan kari waayaan ilaa meel aan loogu talagalin ayaa la daldaloolinayaa weerar lagu qaadayaa gantaala la dhacayaa xanuunna baan baa ka dilaacay iyadoo dhakhaatiirtu ay ka deeriyeen marka wixii ka dambeeyay Mareykanku waxay sameeyeen 95% arrintii ninka guursan jiray gabigeedaba waa la joojiyey sababta ugu weyn ee loo joojiyeyna wax kale maahee waa ragga saxarada qabsan kari waay weli waxaa ku sii hadhay Mareykanka in gabadhu gabadh kale guursan karto laakiinse raggu waa soo kala yaraadeen haddaba sidee ayay u dhici kartaa Soomaaliya oo ah waddan 95% ay muslim yihiin dadkiisu in la yiraahdo ragga raggaha loo fasaxo hawada ha isku dubtaani maxaa la sala kala faa'iidayaba meesha taalla arrinta ugu la yaabka badan waxay tahay qofka keenay baarlamaanka Soomaaliya xeerkan waa haweeney Soomaaliyeed oo waliba dhaqan Soomaaliyeed leh diinta Islaamka haysata waxay ku andacoonaysaa u leedahay waddamada gaalada ayba waxaan waa laga sameeyaa annaga waa nala ku ixtiraamaa maxaa annaga naloo diidayaabay ku leedahay waa maxay dhaqanka noocaasa waa arrinta ugu la yaabka badan leh ee toddobaadkan aada loo hadal hayay baraha bulshadu ay ku kulanteen xeerkan haddii uu dhaqan galo waxaa meesha ka baxaysa diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suubanaa waxaana dhici doontaa in nin walba nin kale uu gaadgaado oo uu yiraahdo xabiib iyo beebi iyo waxaan loo joogin bee bal arrintana siday kula tahay iyo see kula muuqatay commentigaygu dhaaf adigu aragtidaada si bilaatruxaana uga soo dhiibanaya fadlan haddii kanaalkaas ku cusub tahay
سبسكرايب يسار. نعرف ده هسا نلا ما كوف سكره وأنا شو عايز هرت أنا عايز واحد يجي مخالص كوف نلا وعلى كوف سكره هبينا على كوف سنة مالنا على كوف سنة نين تبرتي سوا حالنا جوسك علي كره لكن منين أتمنى على السجالة جوسك علي كره اسكمع علي كره وعلى كجرا ديك على قد دوخة ده عاك على قد دوخة أصلا زار لعكس وش لقصينا لما كوف سكره نين وحيس مسكوت التوسية نين حلو محيس كوت التوسية وعلى كوف سنة أنا على كوف سنة أنا كوف صدق أو وليبة أنت على كوف صدق بعلك كجرا سليت كلها لو نحكي ليه رجي وحبرتين دمرك أنا كنتم تان لكن سبكان دمر دم بينا أنا كنتم من أو نفتي أنا لعب ستين وبلن تاس تعرقني نقطة.